كوميشنكا دورشوينكا قرنكا سومالي لان ايا مانتا كالادريس صناعدوغ دو عدوينتا دورشا دا مدح تويا دا اي مانتا برية دعو دونتا وحانا كوار بحية صناعدوغ داسي عبد الرحمن ساقال او كاميدا كوميشنكا دورشوينكا قرنكا وحانا ويوري مانتا او اي بيشو تاي صدحية طبان كي نوفمبر سنة كي لواكونية تطبيع طبان اللما هدي وحانو كالادرني لما انقبل كاولا دقمين كوبانيا هاي وحالا لي وحي قلب iyey gaadiid iyo agab iyo shaqaale aha ee ka qayb qaadan laha doorashada dhacaysa Britain hadii la yiraado ee madaxtooyada waxaanu kala dirnay gaadiid u baxay goobaha dibadda oo ka baxsan 4 magaalo ee uu ka kooban yahay gobolku 6 gaari oo degmada Bakii 14 gaari baa ka baxay badankooda way nabad gaareen degmada Seelacna 17 gaari baa ka baxay iyagana badankoodu way nabad gaareen goobii fufugaan booyaane dhugayaana waxa ka baxay 9 gaari oo badankooduna way nabad gaareen een magaalada Boorman waxaan ka kala dirnay 20 gaari dhamaan gaadiidkaas badankoodu way gaareen in yar oo goobaha fufugaan booyaane oo jidka ku sii jirta booyaane ayaa nabad gaari laga soo sheegay way nabad gaareen alxamdulillaah rabbil caalamiin een goobaha gobolka laga hawlgalay waa 204 goobood oo ay badankoodu gaadiis gaareen waxa kale oo ka hawlgalay een ciidan gaaraya 702 oo isugu jira ciidanka militariga booliska asluubta ciidanka badda iyo ciidanka immigrationka ama socdaalka waa maalin doorasho kaliya shalayna idinka wadanka wada degana berri doorasho dhammaan idinka wada deganaanaya si nabadgelyo leh oo ixtiraam leh oo isqadarin leh doorashada lagu galo iyadoo la wada qoslaya la kalaho foodka lagu rido iyadoo la wada qoslayana laga soo noqdo waxaan halkan ugu baaqayaa dadweynaha reer Awdal dhamaantood 4 degmeey oo ka kooban gobolka Awdal dhamaan in ay ku sugan yihiin hadda laga bilaabo goobihii gobolka dhamaantoodba ciidamada amniga goob walbana uu joogo isla markaana amaankan aad u adkaynay gobolka een ciidan hawlgalana aan ugu talagalay meesha wax laga soo sheego markaaba tagi doona hadii la raado waxaan u sheegay in ku celinayna mar labaad gaadiidka in la mamnuucay inuu dhaqaaqo mashiinba ama bajaaj meesha ugu badan ee gobolka Awdal lagu badan waa bahalan la yiraahdo bajaajta lama ogola wax mashiin oo dhaqaaqa oo aan ahayn cidda la siiyay ruqsadda ee lagama maarmaanka loo arko ee ciidanka booliska iyo ciidanka asluubta iyo ciidanka qaranka ee hawsha gacanta ku hayaana waa qaban doonaan hadii la yiraahdo qofka calaali doonaana ma jiro waxa weyn dhaqdhaqaaqa gaadiidka lama ogol haba yaraatee midda kale waxaan u sheegayaa dadweynaha in qof kaarsita uu goobtiisa u tagi karo qofka kale ee safka lagu arko ee aan kaarsidan wixii ka yimaada isaga ka mas'uulada isaga qaadaya waa Shucayb Maxamed kaan Shucaabiga STV ga caalamiga ee bulsho magaalada Boorama